dowlada talyaaniga ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay koob iyo labaatan qof oo dadka tahriibinayay kuwaas oo la sheegay inay dadka ka qaadan jireen lacago fara badan si ay yurub u keenaan iyagoo kasoo kaxaynayay goobaha colaaduhu ay ka jiraan ee bariga dhexe booliiska wadanka talyaaniga ayaa sheegay inay ku qabteen magaalo layidhaahdo goog ilaa koob iyo labaatan qof kuwaas oo u kala dhashay lix iyo toban wadanka syriya laba u dhalatay tuniisiya mid u dhashay wadanka algeria mid u dhashay masar iyo midka kale oo u dhashay wadanka lubnaan boliisku waxaay sheegeen dadkan inay soo tahriibinayeen oo ay keenayeen yurub meelo kamid a sida jarmalka awstriya hungari iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka bolkanska waxaana la sheegay dadka inay lacago ka qaadan jireen iyagoo isticmaali jiray gawaari ilaa soddonah oo ay isku badbedeli jireen shabagadan ayaa la sheegay inay muddo ka shaqeynaysay hawshan si ay dadka u keenaan yurub